ekraan insha Allah taala arinteeda waa laga salgaari doona xaqiiqadana banaanka way iman doonta wuxuu noqday luqsi ama hal xiraale oo ma aragtay dadka ay ku wareersan yihiin ayuu noqday waxaan rajaynayaa sida aan maalin dhaweeyay tashar jiray aan qaban ugu baaqnay dawladda in guddi madax bannaan ay saari doonto si xor ah oo madax bannaan loo baari doono ayaan rajaynaynaa xaqiiqadan laga salgaari doona rajaynaynaa ciddii arrintaas lagu hala gashana mas-uul yar iyo mas-uul weyn qof xilhay iyo qof aan xilhaynin qof kasta oo ma aragtay ay lagu hala gashana in ciqaabteeda uu maro ayaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo gabar yaroo miskiin ah oo dawladda u shaqaynaysay qaranka u shaqaynaysay in ma aragtay maxay ahayd lagu xadgudbo ilaa heerkaas mas-uuliyaddeedana ma aragtay ciddii mas-uul ka ahaydna meel la saari waayo wax la aqbali kara ma aha marka sida aan horey u codsannay waxaan rajaynaynaa in guddi madax bannaan la saaro baaritaan dhab la sameeyo laga salgaara ayaan rajaynaynaa kamana harayno ilaa ma aragtay xaqiiqada bannaanka ay ka timaado kama harayno waa daba taagnaanaynaa mar walba maamada maxay ahayd way imaanaysaa horey waa loo fulay gal dacwadeed haddana waa la furayaa mar labaad maxay ahayd laakiin annaga ma rabno maxay ahayd inaan cid iska eedayno ma rabno inaan cid ku xadgudubno waxaan rabnaa keliya waxa waaye cadaalad inay hesho gabadhaas marka cadaaladda ayaanu raadinaynaa aanna daba taagnaanaynaa aan dawladda ku barashar garaynaynaa in maxay ahayd ilaa xuquuqdii gabadhaas ay ka hesho waalidiinteeda xuquuqdii ay ka helaan ma aragtay ay ogaadaan cidda ka dabaysay xadgudubka lagula kacay gabadhooda dabcan qaraa-in badan way jiraan waxyaabo badan oo shaki muujinaya way jiraan farafiiqfiiq badan wuu jiraa laakiin haddana ma aha in laga hor dhaco ma aragtay garsoorka iyo baaritaanada madax bannaan in laga hor dhaca ma aha waxaan mar walba dalbanaynaa baaritaan madax bannaan in la sameeyo garsoor cadaaladda in la helo in ma aragtay arrintaas si dhab ah loo baaro oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo insaaninimo ah bini aadamnimo ah in loo baaro oo isku mowqif laga wada istaago oo aan la siyaasadaynin oo aan loo kala harin ayaan dalbanaynaa insha allahu tacaala aada baan ubogaadinayaa tallaabada safiir tarsan uu qaaday waa tallaabo loo baahnaa oo waqtigii ku habboonaa timid waayo dowladda kenya si cad ayay ugu xadgudubtay madax bannaanida soomaaliya waxay ma aragtay ay ku qaadeen wax la aqbali kar maaheen safiirka tallaabadaas inuu qaadana waa mid loo riyaaqay oo shacabka soomaaliyeed o dhan ay bogaadiyeen kuna ammaaneen sidaan ognahayna ma aragtay kenya khilaafaadka oo hadda u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo kenya ma aha khilaafaad ku salaysnaa shakhsiyaad ku salaysnaa ama khilaafaad ay xallin karaan shaqsi la bedelo qof kale lagu bedelo ay xallin karaan ma aha waa khilaafaad ku salaysan dal aan dirisnahay oo damac ugu jiro dalkeenna oo fargelinteedana marka ay soo bilaabatay ma dhoweyn xilli hore ay soo bilaabatay marka haddii farmaajo tago kuma dhammaanayso fargelinta kenya ay ku hayso soomaaliya waa jeclaan laheen laba dal oo walaalo ahoo diris oo cilaaqaad ganacsi uu ka dhexeeyo is ixtiraama ina noqonno laakiin kenya ayaa lagala yahay waxaan rajaynayaa inkastoo hadda aan soo dhoweynaya cudurdaarka iyo raaligelinta ay ka bixiyeen qaladkii dhacay aana rajaynaya inay cilaaqaadka ay wanaajiyaan oo ma aragtay xadgudubyada ay joojiyaan aan rajaynaya haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaan ku baranay kenya inaysan ka waantoobin xadgudubyada waayo madaxweyne shariif waqtigiisii waxaynu uhaayeen fargelin xilligii madaxweyne xasan waynu uhaayeen xilligii farmaajo waynu uhaayeen haddar oo xasan uu soo laabtayna way bilaabeen marka niyad wanaag badan hadda uma hayo rajaxumo badan aan ka qabaa in maaragtay cilaaqaadkeena kenya annaga uu mar kasta wanaagsanaanayo rajaxumo badan aan ka qabaa ayaga ayse ku xiran tahay annaga mar kastaba dal oo ma aragtay cilaaqaad wanaagsan ka raba dowladaha dunida oo dhan ayaan nahay laakiin ayaga ay ku xiran tahay in ay nala ilaaliyaan maxayd cilaaqaadkaas in la wanaajiyo iyo inay xumeeyaan ayaga ay ku xiran tahay dowladii la yaro afrika kumid ayaa markaas wala iska dayaan intiyo ka hadgudbaan madabanaanida soomaaliya arrintaasiese waa lanku qoodi karo marna lama aqbali karo in madax bannaanida soomaaliya lagu xadgudbo inkastoo ma aragtay aan tabardarannahay aan daciifnahay aan burburnay aan ma aragtay haddana waa baahanahay bakhti looma cuno mar kasta karaamadeenna ayaa wax walba ka sarrayso si kastoon u tabaryarnahay karaamadeenna in ilaashanna waa ku qasbannahay cid aan ka aqbalayno in karaamadeenna lagu xadgudbo iyo madax bannaanideennana ma jirto wixii soomaaliya ka dhex jiro soomaaliya ay u taallaa inay xalisato waan ognahay qadiyadda somalilan ma aragtay qadiyad taagan oo xal noogu wada baahan dhammaanteen laakiin haddana macnaheeda ma aha inaan aqbali karno
inay ma aragtay nasoo fargeliyaan dowlado kale inay nasoo fargeliyaan ma aqbali karno arintaas hamayna Soomaalida shacab Soomaaliyeed meel adag bay ka taagan yihiin waxa ay u dhaxay ayaga dhameystanay laakiin cid kale inay soo fargeliso cidna raali ka noqon mayso